والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سيدا ودو سوغي سنبا وحسوغي سن شركي سعودي أفرت إلى سيدة بشان قبل قبل سي إنا إنيد المرة والمرتيات كي كصوبة شركي سدحاد قولها إسكاشي دولة قبلاتك ولو قبتي مقالة مدح دكو ملقاركا دولة قبلاتك جبلان إتسمايو ayaa waxa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha hoggaamiyasha golaha madaxweynaha Puntland mudane Dr. Cabdi Waliid Maxamed Cali Gaas ahna gudoomiyaha golaha madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ahna gudoomiye ku xigeenka golaha madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Ducaale Geele iyo madaxweynaha Jubaland oo marti geliyay shirkan mudane Axmed Maxamed Islaan shirka oo socday intii u dhaxeysay 4 ilaa 8 waxaa ka soo qayb galay madax oo kor u dhaafaysa ilaa 100 ergo oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Galmudug xildhibaano wasiirro kala mataliya dowlad goboleedka ku bahoobay golaha iskaashiga muddadii shirku socday waxaa madaxdu wada tashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saaray amniga siyaasadda iyo bulshada ee dalka waxaana qayb gabagabadii shirka ka soo baxay warmurtiyeedka tacsi goluhu wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diriyaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qarixii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho 2009 ee sanadkan waxaana Ilaahay uga baryaynaa in uu u naxariisto kuwii ku dhintay kuwii ku dhaawacmay si degdeg ah u booga dhayo ama u daweeyo arrimaha amniga kadib markii qiimeyn falaqeyn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaallo ku aadan sugidda amniga ee dalka goluhu wuxuu garwaaqsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guul daraysatay maaraynta arrimaha amniga taas oo keentay inay xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga sida Jawhar Xamar Baydhabo Xamar Baraawo Xamar iyo kuwo kale oo badan cadowga Al-Shabaab iyo Daacishna la wareegeen gacan ku hayntooda sidoo kale dowladda federaalku waxay ku guul daraysatay inay hoggaamiso barnaamijkii dhismaha amniga qaranka National Transitional Architect iyo in ay soo bandhigto qorshe istaraatiijik ah oo ay kula howlgalayso AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedyada waxaa dhacda marar badan in la qaado dagaalo aan qorshaysnayn loona diyaar garoobin lagana talagelin hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada kuwaas oo ugu dambeyn ku dhammaada in goobo hor leh uu qabsado cadow hubkii dowladda qaato waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubaland iyo Hirshabeelle iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin. Waxaa muuqda in barnaamijkii kala guurka amniga Security Transitional Plan lagu soo koobay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda waxaa si cad looga gaabiyay in la soo furo xafiisyadii howlgalka amniga ee dowlad goboleedyada RSO Regional Security Office taas oo niyajab iyo kaalmo la'aan ku riday ciidamada ka dagaalamaya gobollada goluhu wuxuu walaac ka muujiyay siyaasadeynta hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo haddii si sax ah loo maareeyo noqon karta lafdhabarta la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish sidoo kale goluhu wuxuu walaac ka muujiyay in hay-adaha loo isticmaalayo ulajeedooyin ka baxsan kuwii loo abuuray iyo in la abuuro ciidamo gaar ah oo aan ka mid ahayn
كنا جيرين هيكل ك نبت نبت قلية ده قرنك ناشنال سيكوريتي أرتيتك قالوا وحو دمبين عبسيك موجينا يا إن هي أدى نبت سويد أو أه كيدك سيرت قرنك أي جانت أوجشة وهذا شيء وحسيد أكل قالوا عد وعداتي إن بدن أو كم ده دقاليه أمن يلو تلقلي لو ليحيي أرما سياسة ده تاسينا أي كانتي إن هنانكي أمنك ويقمه هل كاسن أي حوقق أرقق حسدو أي كهلان فرصة هور له أو أي كو وحيا لين يان شعب أبو روتانكي قولها أمنك قرنك أو رجوين لغا قدي إنو وحكتره وحكتري دونه هجاجينتا هنانك أمنك يه إسفهمك يه وذا شقينتا لبدا هير ee dawladda gaar ahaan arrimaha la xariira amniga ayaa si guud loogu guul dareystay waxa tusaale loo soo qaadan karaa in dhamaan go'aamadii ka soo baxay kulamadii golaha amniga qaranka gaar ahaan kuwii la xariiray amniga aan ilaa hadda waxba laga fulin sida isla qorsheynta dagaalka howlgelinta ciidamada sida si wada jir ah qaybinta hubka رئيساستا إيو تاكولين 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 تكالي كالي دوان إيو داريالكا داو عيادة عيدة مادة سيسيمان غالو وحو إسلاقي راي إن عيدة مادة دولة غوباليديادو غارهان دراوشتا يبوليسكا غارنكا أي يهين كوا أغو حبون لا دقالنكا أرقيقي حسادة قده وحا سنسيب درقه إن دولة دا دحي أيسان غرواقسان مهمة دا أرنتاس وأنا تاس سببتا كانتي إن أيسان وح تاقي رؤه إلا إيهادة عيدنا كهيلين سيدا درتيد قولو وحو وغو باقيا دولة دحا يباش عالم إن أي سيد دك دك أه ديبو إيجي سلوغو سمايو سياسة دا أمنيغا إيكو آدن تاقي ريدا عيدا مادا دراويش دا يبوليسك دولة قبلا ديادا أرما سياسة دا مدادي شركو سعودي مدحد وحي سيقو تدار وغوضة هلين أرما سياسة دا سيقود يسيقار آناد با كوا أقصيي دولة قبلا ديادا قالوا هو وحو ولا كم وجينا يا قلالاسها إيه كلتا يا كلتا سياسة داد سوماليا سوماليا قشي وحانا مدن إن لحصه فلقي فرقلين تا إيه ويقيد هي أداها الدستوري قاه دولة قلالاسها سياسة داد وحو دولة دا كويعيي شقوين كي مهم كأها إلو إدمدي هل كي وقتiga لجلين لها لدقالن كعدوغ و أديقيد بلشادة إيا خورو مرين تدالك قولوه وحو سيعد وغو أغدiga إيا فرقلين تا دولة قبلادية دا لغو هايو إيا دو لو استعمال يو دقالة للا بيكسان يو بارلمانك دولة قبلادية دا مقع عابستا سراكيل عيدان أو آن لغالة تشان سيدا كو عدايد إسفهم كي لندن مقدشو إيا بايدابو وحا تاني عداينيسا إن هجانكا سري دولة دا دحا أيسان آمين سنين كو داقنكا هنانكا فدرالك قولوهو عدير كو عداينيا إن وحير قولوهو عدير كو عداينيا إن وحير ما هي دخليجي دولة دا يكالما دي عالميقا أحبا أي كو بحضو دولة دا دحا إيو هي أده سي كسو هر جيدة هنان كفدرال قلو هو ولع كموجين يا مقعابستا بالمرسان دستور هي أده عدالة ده إيادو أو أن لو إيجين خبرت يا قون تونا لنا بالمري سيدي وافق سنيد شرعيقا soo xulida isla markaasna aan la abuurin gudi adeega gartoorka waxa sidoo kale la siyaasadeeyay xafiisadii madaxa banaana sida hanti dhowrka qaranka xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadaha wuxuu galuhu walaac ka muujinayaa in gaabis ka jiro shaqooyinkii kala guurka oo ay ka mid tahay dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka dhammaystirka heykalka
federaalinta iyo in loo jeexo dalka dabo cad oo lagu gaari karo dimuqraadiyeynta. Waxaa muuqata in wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalku in ay ka weecisay shaqooyinkeedii guddiyada dastuuriga ah. Sidaa darteed, sharci kasta oo la meel mariyo ka hor inta aan go'aan kama dambeys ah laga gaarin arrimaha awood iyo khayraad qaybsiga ee hadda wada xaajoodkoodu socdo dowlad goboleedyadu inaysan aqoonsan doonin. Waxaa galuhu walaac ka muujinayaa sida loo maareynayo siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo aan wax wada tashi lagala samayn halka ay ku jirto danta dalka iyo dadka, taas oo si toos ah u taabanaysa amniga iyo nolosha shacabka. Aan wakiilka ka nahay, si toosana saameyn ugu yeelanayso dhaqaalaha iyo amniga dalka oo dhan. Federaalka oo ah hanaanka dalka Soomaaliyeed doorteen in ay ku dhaqmaan wuxuu ka mid yahay mabaadiida aasaasiga ee dastuurka dalku qeexayo, waana waxa keliya ah ee dib loogu yagleeli karo dowlad Soomaaliyeed oo dib u hanata kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ka digayaa wax kasta oo khalkhal lagu gelinayo hanaanka federaalka inay ugu dambeynta horseedi karto degenaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa in la xoojiyo awoodda dastuuriga ah ee aqalka sare si dowlad goboleedyadu u helaan matalaad dhab ah oo ku salaysan hanaanka federaalka ah. Goluhu wuxuu soo dhaweynayaa in doorashada hal qof iyo hal cod looga qabto dalka. Goluhu wuxuu soo dhaweynayaa in doorashada hal qof iyo hal cod ah laga qabto dalka, doorashadaas oo suurto gelin karta markii la helo wada shaqeyn buuxda oo madax bannaan loona dhan yahay. Goluhu wuxuu si adag u xoojinayaa in la dhowro madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Iyadoo la tixgelinayo matalaadda shacabka Soomaaliyeed, goluhu wuxuu isku raacay in doorashada 2020 ay ku salaysnaato deegaan doorasho dowlad goboleed state constituency, taas oo ah habka ugu dhow ee lagu waafaqsanaan taas oo ah habka ugu dhow ee lagu heli karo matalaad representation iyo nidaamka xisbiyada badan ee waafaqsan arintaas. Okay. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inaysan wax dhaqaale ah ku bixin qorshaha khilaafsan doorashooyinka deegaanka heerka dowlad goboleed state constituency. Waxaa socda qorshooyin lagu qorayo sharciyada doorashooyinka iyo axsaabta. Mana jirto ilaa hadda wax wada tashi ah oo lagala yeeshay dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, goluhu wuxuu caddeynayaa in sharci kasta oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo deegaanada dowlad goboleedyada noocu doonaba ha ahaadee oo aan wada tashi hore lagala yeelanin in dowladda goboleedyadu aysan ka qayb qaadan doonin fulintiisa. Sida uu qabo qodobka 133 farqadda 2A iyo qodobka 134 labo ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka, mid kasta oo dowlad goboleedyada ka mid ah waxay mid hal ergo u magacaabeen guddigii baarlamaanka ee kormeerida dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, taas oo ugu yaraan hal sano in ku dhow ka hor la gudbiyey si ay qayb uga noqdaan dib u eegista dastuurka. Waxaase dhacday in aanan howlgelin xubnahaas matalaya dowlad goboleedyada inaan ku noqdo halkaas. Waxaa dhacday inaan la howlgelin xubnahaas matalaya dowlad goboleedyada
sidaa darteed goluhu wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo howlgeliyo xubnahaas, isla markaasna goluhu wuxuu ka digayaa isku day kasta oo dib loogu eegayo dastuurka oo aysan xubnaha dowlad goboleedyadu si dhammaystiran uga mid ahayn. Wixii ka soo baxa dowlad goboleedyadu ma aqbali doonaan. Waxaa kale goluhu ku baaqayaa in tirada xubnaha guddigaas aysan ka badan tiradii ku cadday dastuurka. Goluhu wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii wasaaradda cadaaladda ee labada heer ee isku raaceen nooca cadaaladda dalka justice model ee saxiixiddiisu ka dhacday magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar 24 Janaayo 2018 iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamku, taas oo ugu dambeyntii la sugayay in la horgeeyo golaha amniga qaranka si go'aan kama dambeys ah oo siyaasadeed looga gaaro. Goluhu wuxuu si buuxda u taageerayaa heshiiskii Jabuuti ee Diseembar 2017 ay ku kala saxiixdeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahli Sunna. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in laga joojiyo faragelinta lagu hayo loona madax banneeyo dowlad goboleedka Galmudug dhaqangelinta heshiisyadaas. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa bogaadinayaa shaqada guddiga wadaxaajoodyada NFTC-du ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu adkeynayaa inay labanlaabaan dadaalkooda si loo soo afjaro qodobada aan weli la dhammaystirin, isla markaasna la dedejiyo dhammaystirka qodobada lagu kala aragti duwan yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in taageero dhammaystirkeeda. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in taageeraan dhammaystirka hannaanka siyaasadeed loo dhan yahay ee Soomaaliya, in taageero dhaqaale iyo mid farsamo loo fidiyo guddiga wadaxaajoodka si ay u gutaan howlahooda dastuuriga ee loo idmaday. Gunaane, dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in laga miro dhaliyo howlaha baaxadda weyn ee weli qabyada ah oo ay ugu horreeyaan dhismaha ciidanka qaran oo leh karti ay ku hantaan amniga dalka, dhammaystirta qabyo qoraalka dastuurka, meelmarinta sharciga doorashooyinka, qabashada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaystirka golaha adeega garsoorka, qaybiska awoodda, dakhliga iyo khayraadka. Goluhu wuxuu ka quustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii horey loo galay. Taa beddelkeedii, dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowladda goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd, maadaama dowladda federaalka ah iyadu mas'uul ka tahay xiriir xumida labada dhinac. Goluhu wuxuu isku raacay in sida keliya ee ay wada shaqayntaas labada dhinac ku dhex mari karto ay tahay: kow, in dowladda federaalku joojiso faragelinta guracan ee dowlad goboleedyada ku hayso, inay garowshiyo ka bixiso xiisad abuurka iyo faragelinta joogtada ah, in la helo hannaan iyo heshiis wada shaqayn oo leh
damaad lagu kalsoonan karo damaanad lagu kalsoonan karo hadaba inta lagu inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac goluhu wuxuu hakiyay wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wabillahi tawfiq dale hada waxay raa hal qodob baa noo haray waxay hirsugeeda baaq goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan axsaabta siyaasadeed ururada bulshada rayidka ah salaadiinta culamaa-udiinta iyo beesha caalamka inay ka qayb qaataan xallinta khilaafaadka jira goluhu wuxuu ku baaqayaa in la qabto shir loo dhan yahay oo looga tashanayo qorshaha lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee al-shabaab iyo daacish shirkaas oo lagu qabto dalka gudihiisa mahadcelin goluhu wuxuu madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland uga mahadcelinayaa soo dhaweynta martigelinta iyo sugidda amniga oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Amison ay si wadajir ah isaga kaashadeen sidoo kale goluhu wuxuu u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Amison oo dhiiggoodu ugu deeqay dalka Soomaaliya sidoo kale goluhu wuxuu bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa deeqbixiyaasha oo aysan suurtagal noqoteen la'aantood in horumar lagu tallaabsado shirku wuxuu shir waa iclaamin shir waaye goluhu wuxuu ku ballamay shir aan caadi ahayn in lagu qaban doono magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee garoowe 10-ka Oktoobar ee sanadkan 2018 wabillahi tawfiq. Ha hilmaamin subscribe iyo like. Say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.